iyadoo biilan eedan daran ku jirta qaybo ku tirsan deegaanada koonfur galbeed waana dadkan ka badan ee saameynta quality biilantiyo in dadka danyarta kulan ku arinsaday sidii biilan deersii lahay guutaan xaafado iyo ka koobanta biladka baydhowa waana uu ku faa'iideysan lahayn dadka danyarta gaar ahaan barakacyaalka walibana kulanku oo ay hormuud ku haytay wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyo dowlad goboleedka koonfur galbeed la gashal saheeday heliis iyo deereen shirkadda biyo warjina iyo hay'adda NRC heliiskun iyo waliba goobro ku hayo wasiirkiigeenka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyo koonfur galbeed maamulka gobolkii degmada baydhowa iyo madaxda shirkadda biyo ee warjinay ankoreynti siid ali oo ee madaxa hay'adda NRC ee bartamo soomaaliya ayaa waliba isku hadlay doorka hay'adda ee kalata mashruucan biyo siinta maanta waxaan isku nimid oo halkaan u joognaa saxiixidda munaasabadda mashruuca BRICS ee kala dhaxeeya wada shaqaynta maxalli ah ee wasaaradda biyaha hadda oo lagu jiro xaalad abaareed dalka barakac badan uu jiro mashruucan waxaan ugu talagalnay in aan ka kaabno bulshada reer baydhabo dhinaca biyaha waxaan iska kaashanayaa wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyaha iyo kambaniga warjanay sababta loo doortay wada shaqaynta noocaana waxa weeyaan oo la socotin mashaariic badan ayaa waddanka ka socota laakiin sustainability-ga ayaa muhiimadda koowaad iska leh iyo lahaanshaha mashruuca marka mashruucan isqaabka loo qorsheeyay ama loo design gareeyay wuxuu sheegayaa in lala shaqeeyo kambaniyada ka shaqeeya arrimaha biyaha iyo wasaaraddii maxaa la yidhaahdaa ku lugta lahayd si waaritaanka iyo lahaanshaha mashruucani loo gaaro sidaasoo kale waxaan ugu talagalnay inay ka faa'iideystayaasha mashruucan ee biyaha ka heli doona ay helaan biyo joogto ah oo la isku halleyn karo haddana kharash ahaan kharashkii loogu talagalay awal ku iibsan jireen oo qaali ah mid ka yar in ay sameyso marka wada shaqayntan muddan soo wadnay wasaaradda iyo kambaniga waxyaabihaan isku fahamnana waxaa ka mid ahaa in dad barakacayaal oo abaaruhu ay saameeyeen ku nool magaalada baydhabo oo ilaa 5 kun gaaraya inay ka faa'iideystaan sidoo kale cali xaydar isaag oo kumida maamulka shirkadda biyo ee warjina ayaa waliba sheegay intii heliiskun biyo iyo deereen iyo muhiimad gaar ah in la to horumariyowka adeegyada biyo ee deegaanka NRC mehna deersiyeena mashruuc ceel biil ku qaado waa leensuu biyo yani tangi leensuu biyo oo dadka qaxootigana ku faa'iideysadaan mashruucaas oo ku bahaasa lacag idan badan lacagtaasi partner ahaan kambaniga warjanay may dhiibi doonay 30% NRC-na may dhiibi doontayaana 70% wasaaradda iyo gudoomiyaha may markhaati ku yihiin markan arantiyada haytii oo hata bilaawdo doonta hadii Ilaahay idma hadda mashruucaas oo bilaawkii ayaa una galanta ka hayna waana may rajeynayaa insha Allah ta'ala in Ilaahay inii guulay oo holi oo dhamaati oo tijaabadii iyo mar dhalshan inay isku hayn Ilaahay inii deersi gudoomiga gobolka Bayo kan degmada Baydhow iyo waliba Bogaadiyana heliiskan biyo oo ya deereen shirkadda biyo ee warjira iyo waliba hay'adda NRC bani aadamka sumarna ku maaramaan may biyo heliiskan oo may la raayisa dhaxmaraha ee lamada dhina warjinay iyo NRC iyo wasaaradda gaar ah ta biil lagaysi meelahi kaamumki dadka baraka ay deganaayeen gaar ahaan dad u soo waayihi dambe ta baraka ay meel in ka badanaayeen iyo meelaha talafadahay in mashruuc aan ka fuli la fadahay marka eediyada han dhawaayaan mayna lana dhamaantin mahadsantin dadaalkiisii wadanna si wada dadkaas oo tabar doorano duruufta haysto in iyo idoo jo biilinka jeey oo meelahi oo deganaayeen bi ka helangna arin bogaadin iyo soo dhaweyn farbadan law anka dambeyntii wasiirkiigeenka wasaaradda tamarta iyo khayraadka biyo dowlad goboleedka koonfur galbeed mudane abdullahi isaa ganay oo saxiixay liiska mashruucan iyo waliba uu kala dardaaramay lamada dhina anti iyo muhiimada siyan fuliyowka mashruucan sida lanka taragalay saasatoona lan hormari adeegyada biyo mashruucan lanka taragalay in dadka baahida aan qaba biyo magaalada kumida iyo dhinaca qaxootiga in biyo lagu sii mashruucan lagu faa'iideeyo dadka tawaalaysa saas darteed wasaaraddu may garab surintay in wal Allah wal kast oo biyo ku saabsan oo dadka
dhibaataysan la ku deersiyo inay wasaaraddu ku qayb qaadato muhiimad gaarana leeto inay shaqaalaha wasaaradda iyo kambaniga iyo NRC ku wada shaqeeyaan meelaha biyaha la geynayo iyo meelo ambaahan iyo meelaha la ku jiido tubooyinkaasi. Saas darteed wasaaraddu mayba ku shaqeytay meelaha baahida jarta oon kuma hiibsan haddii naqato qaxootiga iyo haddii naato meelaha biyo indheeraan magaalada geesaja in biyo la deersi muhiimadda keliya ee mashruucan keliya wasaaraddu mayba markasta unsuruntaa inay ku shaqeyto inay biilan hel. Cabdinaasir Musharaf, warbaahinta Koonfur Galbeed, Baydhabo.